قدوميو كوحيغانكي داق مدى واللوين او حالي شرقول لغو ديلي ايان واربيحين تانكو ايغايا بلس داو ده هدية سو بوغتي بوغي ناهو غانك وراركا وحانكا عالسان ايا انا نسوفلو غريسيدو كالاتان موقال كان ادلاي غريسو كاباسي واناكسان هدية دوشير غريس صاحب اديغو كلا واتكو ما سانتهي لسعود كادا wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelada Hoose ayaa sheegaya in xalay gobolkaas lagu dilay gudoomiye ku xigeenkii arrimaha bulshada ee maamulka degmada Walanweyn marxuum Haashim Maxamed Shareere ila wareediyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in gudoomiyaha xalay saq dhexe ay kooxo hubaysan ku dileen tuulada Buulaxaashi ee duuleedka degmada Walanweyn wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha lagala degay gaari uu la socday oo ka baxay magaalada Muqdisho isla markaana la geeyay banaanka magaalada oo lagu qarajiyay ehelada marxuumka ayaa shaaciyay in dilka uu dhacay abaare kowdii habeenimo ee saqdhexe isla markaana shirqool lagu dilay gudoomiyaha sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale waxa goobta uu falka ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo meedka ka soo qaaday halkaasi ciidamada ayaa sidoo kale sameeyay howlgal kooban ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay dilkaasi balse ma jirto ilaa iyo hadda cid ay gacanta ku soo dhigeen lama garan heebtooda kooxda ka dambeysay dilka oo baxsatay iyo sababta rasmiga ee loo dilay marxuum Haashim Maxamed Shareere oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii arrimaha bulshada degmada Walanweyn ee gobolka Shabeelada Hoose degmadan ayaa waxaa marar badan ku soo laablaabtay muran salka ku haya maamulka iyo dagaal beeleedyo kuwaasoo saameyn ku yeeshay horumarka degmada si kastaba Walanweyn iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa horay ugu dhacay dilal qorshaysan iyo sidoo kale dagaalo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac intaba